kusoo dhawaada cashirkii 42 ee koorsadeena Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baraneynaa sida loo helo waxyaabaha ku saabsan shuruucda iyo xuquuqda iyo abukaatooyin ama garyaqaano ka caawiya waxyaabaha ku saabsan sharciga meesha aad degantahay iyo wadamada aad joogtiin. Marka haddii aad u baahan tahay inaad hesho sharci ama talooyin ku saabsan sida sharciga loo helo ama xuquuqdaada ama xaqaaga, waxaad u baahan tahay inaad hesho abukaate garyaqaana. Internetku ma ahan runtii mid bedelaya ama qof garyaqaana ah ee markaas asaguna sharci u haysta soo dadka u caawiyo, balse waxaad heli kartaa talooyin iyo waxyaaba iska caam ah ood internetka ku jira oo markaana aad heli karto abukaate ku caawiya ama garyaqaan ama garsoore ku caawiya. Waxay ku xiran tahay magaalada degantahay iyo meesha aad degantahay iyo waddanka aad joogto, balse haddaad Google ku qorto waxyaabaad u baahan tahay, waad ka helaysaa websaydyo badan oo waxaa jira ku caawi kara sida lowhelp.org oo kale. Websaydkan oo kale waa websayd loogu talagalay inuu dadka waxyaabo badan oo sida dadka maaragta waaweynka oo kale iyo dadka mataqaanaa ka tagaya dhaxalka oo kale iyo dadka ka tagaya kambaniyaal waaweyn, wax walba ku saabsan sharci lowhelp.com haddaad tagto aad ka helaysaa siiba aad iyo aad wax ugu fiican yahay shuruucda Ameerika iyo Yurub siday uga shaqeeyaan. Websayd kale waxaa jira loo yaqaano asagana legaladvice.com. Websaydkan dad waxaa jira ku shaqeysta su'aalaha kasoo jawaaba oo su'aal waxaa weydiinaya ku saabsan sharciga, haddaan kambani hebel samaysto meeqa canshuur aan bixinaa, haddii aan sidaas sameeyo maxaa dhece. Marka su'aalo si fiican looga soo shaqeeyo jawaabahooda ayaad waxaad ka helaysaa legaladvice.com. website kale waxaa jira law justice in agent, haddaad tahay qof da'ah website-kan waa kala tag, waxaad ka raadidaa macluumaadka ku quseeya haddaad tahay qof da'ah. Dadka waaweyn ayuu aad u anfacaa website-kanu, waliba haddii la joogo qurbaha waxaad u baahan tahay inaad xuquuqdaada iyo xaqa aad leedahay inaad ogaato. Marka waxaad u baahan tahay xaqa lagugu leeyahay iyo xaqa adigu aad leedahay iyo sharcigu soo u shaqeeyo inaad ogaato. Haddaad tahay qof da'ah waxaad tagtaa justiceinagent.com, wax badan aad ka ogaan kartaa iyadana. Marka haddii aan halmar isla fiirino websaytkan la dhaho legaladvice.com, legaladvice.com si aan u tagno waxaan tagaynaa halkan Google Chrome-kan tagaynaa, waxaan leenahay www.legaladvice.com, aan leenahay legaladvice.com. legaladvice.com markaad tagto saamba kugu soo baxaa waxaa rabtaa lawyer inaad hesho, mise waxaa rabtaa inaad lawyer hesho. Attorney iyo lawyer waa isku mid. Marka waxay ku xiran tahay meeshaad joogto, waxaad buuxinay waddankaad joogto, wadamada adduunka dhan waa ay ku wada jiraan. Marka sidaa u jeedo meeshaana leedahay home adaad joogto, halkaana ku qoray waxyaabahaad u baahan tahay, su'aashaad rabtaa weydiin kartaa, you can ask su'aashaada halkan ku qoray. Marka waxay ku fiican tahay legal advice. Marka qofkaan oo kale hadda ku jira khadka waa weydiine legal advice, aad buu ku anfacayaa legal advice. Markaad soo gasho waxaad ka helaya qof aad toos ula xiriirto chat now ah. Waxaad kaloo ka heli kartaa sharciyada ku saabsan immigration-ka oo kale, haddii aad dhaawacanto oo kale, haddii aad business law oo kale haddaad rabto, haddii aad lacag la'aan kugu dhacdo bankrupti, haddaad shil gasho oo kale. Marka haddaan ku dhufano oo kale immigration law, qofkaana hadda khadka ku jira su'aasha rabnaa weydiin karnaa. Waa website aad ku anfacaya legaladvice.com.